safiirka mareykankaa larry andare ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne muuse biixi oo kala hadlay colaada laascanood iyo arrimaha doorashada somalilan ee dib uu dhacday safaaradda maraykanka ayaa qoraal ay twitter kasoo dhigtay ku sheegtay in danjira leery ugu baaqay muuse biixi inuu ciidanka kasoo saaro duleedka laascanood si xabad joojin loo gaaro madaxweynaha somalilan muuse biixi wuxuuu aboodaa inuu abuuro jebi lagu kala qaado ciidanka isku horfadhiya laascanood sidoo kale uu ku dhawaaqo habraaca doorashada mustaqbalka somalilan waxaana ku dhiirigeliyey isaga inuu labadu sameeyay ayuu yihi safiirka waxaa kaloo lery muuse biixi u sheegay in looga baahan yahay inuu caddeeyo waqtiga ay dhaceyso doorashada somalilan ee dib loo dhigay sanadkii tegey maraykanka iyo dalalka beesha caalamka ayaa horey ugu baaqay somalilan inay dagaalka joojiso oo wada hadal lagu dhameeyo xaalada laasacanood la balse baaqaas ayaa noqday mid dhaqangeli waayey lixdii februari muuse biixi ayaa ku dhawaaqay xaba joojin hal dhinacah balse kama dhaqangelin laas canood kadib markii isimada s s c ay dalbadeen in ciidanka somalilan marka hore ay ka baxaan gobollada khaatuma dagaalka u dhexeeya ciidanka somalilan iyo dadka deegaanka ayaa bilowday bishii lasoo dhaafay kadib markii hogaanka dhaqanka gobollada sool sanaag iyo cayn ay ku dhawaaqeen inay wax la qeybsanayaan soomaalida inteeda kale taasi uu micnaheedu yahay inaysan dooneyn ku hoos noolaanshiyaha maamulka somalilan go-aanka hogaanka dhaqanka kadib waxaa xigay dagaal iyo duqeymo loo joogteeyey magaalada laascanood waxaana duqaymahaasi intooda badan lagu beegsaday guryo iyo xarumo ma caafimaad bil kadib qaramada midoobe ayaa shaacisay in siddeetan ruux ay ku dhinteen rabshadaha laascanood balse dhakhaatiirta ka howlgasho magaalada ayaa soo wariyey in laba boqol oo qofa lagu dilay dagaalka iyo duqeymihii xarunta gobolka sool daawaca ayaa ku sheegeen in uu kor u dhaafay kun qof kuwaasi uu qaarkood la geeyey isbitaalo ku yaalla magaalada garowe halka kuwa kalena loosoo daabulay magaalada muqdisho si loola tacaalo xaladooda caafimaad si kastaba dagaalka laascanood waxaa ku barakacay labo boqoloo kun oo qof kuwaasi oo boqol kun oo ka mid ah ka talaabay xadka dalka ethoobiya isla markaana halkaasi ku wajahaya xaalad nololeed tii ugu darneyd sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda u n h c r oo arrimaha qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobe